Munaasabadda xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha Oktoobar ayaa si ballaaran lagu xusay magaalada Hargeysa caasimadda deegaanada Somaliland. Munaasabad ballaaran oo agaasin oo ka qabsantay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu yimid beeraleyda kala duwan ee deegaanada Somaliland. Community Seed Bank waa urur amaba xurun ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah beeraleyda dalka. Munaasabadda xuska maalinta cuntada oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ay ka qayb ahaayeen ayaa waxay ka warbixiyeen adeegyada iyo dalagyada kala duwan ee Israa'iil, isla mar ahaantaana ay ku soo bandhigeen munaasabadda xuskani. Waana kuwan mas-uuliyiinta ururkani Global Community Seed Bank oo ka warbixinaya adeegyada ururkani iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee ururkani qaabilsan yahay. Halkaas sidaad ku arkaysaan waxyaabahaasi waxaan u beernaa, waxaan ahay horta waan isku horreeyay, waxaan ahay xoghayntii Seed Bank gobolka Gabdhay. Waxyaabahaad halkaa ku arkaysaan waa siidharkii aanu soo xulay oo intaanu dib beer ugu karaynay aanu soo saarnay maka oo dib loo soo saaray oo noo soo baxay weyi. Seed Bank imika waxa weye wuxuu jiraa imika sanadkii shanaad buu marayaa. Waxaan degnay xaruntii Galoolay, xaruntaasi ku magacaaban xarunta kaydinta dib soo celinta iyo fidinta abuurkii lumay. Waxyaabahaan dib soo celinay waxaa ka mid ah dalagyo kala duwan, haddii ay tahay dalagyadii firilaydii, haddii ay tahay dalagyada digiraha kala duwan, haddii ay tahay khudaarta noocyadeeda kala duwan, yaanu dib soo celinay. Halkana waxaanu ku wadnaa maanta noocyo kala duwan oo garow ah. Garowga waxaa ka mid ah carabidii, waxaanu wadnaa aadangaabkii, waxaanu wadnaa cilmi jaamac oo bulla ama casaa, waxaanu wadnaa cilmi jaamac oo kuusa. Arabikada laba nooc ayaanu wadnaa. Waxaanu sidnaa sida halkan ka muuqata arabikada nijaar tahayd. Xaruntana waxay u samaysan tahay sideedaba xarunta dib soo celinta iyo kaydinta shinida weyn siirarkii lumay, waxayna wax weyn ka tartay oo dib soo celisay siirarkeenii lumay. Isla markaana waxay taasi caawinaysaa oo wax ka bedelaysaa inuu wax soo saarkeenu kor kaco. Waana xarun aada muhiima, dadkana waxaanu leenahay ku soo hirta. Sumaan Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.